waxaa ku badan gobolkan in shabaab badan uu soo baxsado oo isoo dhiibo, qaarkoodna la diiwaangeliyo oo hay-adihii loogu talagalay loo geeyo wasaaradda amniga, koonfur galbeed ay maraan, sistamkii la marsiiyo. Marka maalmaha markaan imaanay waxaan ogaanay xog fara badan, qaar isu soo dhiibay ayagoo hubkooda wataan qabaa-ishooda, ama xildhibaanu u yimid ama sarkaal ka tirsan dowladdu u yimid, aanan weli la diiwaangelinin. Cid laga dhegaysanayo ama laga aqbalayo ma jirto. Qofkii lagu agtiisa lagu arko asagoo qof shabaab soo baxsaday ama gurigiisa ku haayo, weli uusan u diiwaangelinin, wuxuu la mid yahay sida shabaabka oo kale isna. Wuxuu qaadanaa tallaabada shabaabka lagu qaadi lahaa aysan lagu qaada. Suurtagal maahan qofna in sharcigii la marsiiyo oo sistamkii uu maro, wasaaradda amniga uu maro, la diiwaangeliyo, la geeyo hay-addii oo dhaqancelinays la geeyo, ninna albaabkaas inuu kusoo galo wuxuu u yimid aan la aqoonin, inuu isqarxina la aqoonin, in dhib kala geysana la aqoonin, la dhaho isku qabiilaa nahay, adiga qabiilkaaga hayso, annakiiga haysana. Saraakiisha ama xildhibaanada ama odayaasha, haddii qof shabaab soo galo, ha la marsiiyo weygii loogu talagalay oo sharciga ahaa. Wasaaradda amnigaa la marsiinaa, waxaa la horgeynaa hay-addii sharciga oo loogu talagalay dhaqancelinta ahayd. Kadib markii hay-adda soo dhaahdo ninkan wuu istaahilaa bulshada in lagu dhex fasaxo, ha la soo wado. Weli waxaa sii fiican markii bulshada lagu dhex fasaxayo waa in lagu qoraa qof la yaqaano, ama xildhibaan ha noqdo ama sarkaal ha noqdo, damaanad lagu qoraa. Qof kasta meeshaan fadhiyo mas-uuliyad isma saarin. Waxaan aaminsanahay adiga shaqsiyadaadi haddaad mas-uul iska dhigtid oo dhibaatada dalkan lagu hayo, adi taadi aad celiso, taadi markaad ka celiso aad tan kale sii gudbi kartaa. Nin walba horta musiibada waddanka adi aad ku hayso ka celi, kadib tan kale aanu sii wada gudubno. Saraakiisha iyo askarta waxaan ugu digayaa askarigii ka qayb galo shaqo qabiil wuxuu la mid yahay sida shabaabka oo kale, waxba ma dhaamo. Wuxuu qaadanaa sharciga ugu adag, xukunka ugu adag ayuu shareecada Islaamka aan waafajinaynaa.